hay'adda duulista iyo madaaradda Soomaaliland ayaa maanta shaacisay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Ciirgabo ay si toos ah u adeegsan karaan diyaaraduhu isla markaasina ay ka haadi karaan kana soo degi karaan waxaana sidan warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda madaaradda iyo duulista Soomaaliland Cabdikariin Maxamed Biixi taariikhdu tahay 10/5/2022 waxaanu joognaa madaarka Ciirgabo waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka sheegno madaarku inuu furan yahay maanta 10/5 2022 sidoo ballan qaaday maareeyaha hay'adda duulista madaarada airport-ka waxaanu ku shaqeynaynaa muddo 4 bilood ah alxamdulillaahi rabbil caalamiin hawshaasi waa naga dhantahay diyaaraduhu airport-ku ma aha sidii guri ama xafiis la furayo airport-ku ka duwan yahay marka la furayana sharci baa lagu furaa marka la xirayana sharci baa lagu xiraa waxaa la yidhaahaa NOTAM notification for airman marka isaga waa la diray diyaaraduhu way u furan yihiin hay'adda duulista madaaradu ma laha diyaarado ay dee ku timaaday ku furta madaarka diyaaradu waa shirkada Brayfada mar laali marka u baahdaan way iman karayaan dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hagista madaarada Soomaaliland iyo sidoo kale isuduwaha hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland ee gobolka Sanaaga iyagoona sheegay in lasoo gebagabeeyey dhismayaashii ka socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Ciirgabo 10/5 2022 waxaanu halkan u joognaa inaanu caddeyno in la dhammaystiray airport-kii magaalada Hargeysa magaalada Ciirgabo aan idhaahdo oo loo dhammaystiray runweygiisii taxiweygiisii iyo apron-kiisii saddexdaas shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka degayso runtii maanta waa dhammaystiran yahay madaarkii magaalada madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha waxaa jooga traffic controller baa jooga waxa yaalla qalabkii lagu hagayay diyaaradaha yaalla waxay yaalla qalabkii cimilada meteorological report waa loo dhameystiray saddexdaas shayba qorshuhu siduu ahaa waxay ahayd 10/5 in ay diyaaradi ugu horreysa ay ka degi karto magaalada Ciirgabo saacadaani la hadlayno diyaaradi way kasoo degi kartaa ma hadda waxaa leh maareeyaha guud oo runtii mashruuca inuu sidaa u dhameystirmo dadaal badan geliyey madaxweynaha qaranka oo mahadnaqayna dhammaan madaxdii ka shaqeysay iyo dadka shaqeeya dhan waxaan leenahay ilaahay saacadda ka siiyo ugu bashaareynaynaa in madaarkii uu furan yahay reer yuus yahay isticmaalkii waxa weeyaan diyaaradahana uu diyaar u yahay aad iyo aad waxaan halkan ugu bogaadinayaa waan uga hambalyay ugu bogaadinaynaa waxqabadka waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fidiyay gobolka Sanaag runtii oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka sidaa laa sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash wararka telefishinka CBA magaalada Ciirgabo.